waa 19 arday, saddexna ay gabdho ka yihiin, halka 16 kalena ay wiilal yihiin. Waxbarashadooduna tahay tuulo lagu magacaabo Geedo Barkaan oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Waxaan ku jiraa imtixaan dowlad isbuucan, imtixaankii sideedaad, imtixaankii dowladda ayaa noo socdaada. Isbuucan waxaan gelinaa imtixaan dowladeed. Waxaan ku jiraa imtixaan dowladeed. Imtixaankii dowladda waxaan qalin jabiyaa sideedaad. Waxaan ku jiraa imtixaan dowlad. Caasimada Hirshabelle ee Jowhar ayay subax walba u soo kalahaan, waxayna hadda ku jiraan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ma jirto caqabad ka weyn in aad u lugeyso goobta aad ku gelayso imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, iyadoo ay jirto saameynta fatahaadaha wabiga Shabeelle ee tuulooyinka, mararka qaarkoodna ay da'aan roobabkii eebe. Waana dhabar adeega ardaydan hammiga iyo mustaqbalka ka leh waxbarashada. Tugtugleyda ama mootooyinka loo yaqaano bajaajta ayay subax walba ka soo raacaan Geedo Barkaan, waxaana ay soo maraan dhulal ay jiifaan biyaha siimowga ama biyaha ka soo dusa wabiga, oo mararka qaarkood tugtugleyda ama babajaajta ay uga dhex dinto. Qaar ka mid ah ardaydan ayaa la hadlay warbaahinta City, waxaana ay sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan ka gudbidda fasalkan sideedaad ee dugsiga dhexe una gudbaan fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaan ku jiraa imtixaan dowlad, waxaan dhigtaa fasalka sideedaad, waxaan rajaynayaa inaan qalin jabiyo fasalka sideedaad oo aan gudbo form 1. Waxaan gelaynaa ayaanta isbuucan imtixaanka sideedaad oo maantana u eg gabagabada maalin kastana bajaadaan raacnay. Waxaa sanadkan waxaan rajayaa inaan u gudbo form 1. Waxaan ka bilaabay waxbarashada fasalka koowaad, haddana waxaan rajaynayaa inaan u gudubno dugsiga sare. Imtixaankii dowladda ayaa noo socdaada. Waxaan ku dhashay tuulada Geedo Barkaan, ayaa maan isbuucan waxaan gelinaa imtixaan dowladeed. Waxaan leenahay Ilaahay aan u fududeeyo maanta inuu u ekeyay. Waxaan rajaynayaa dugsi dhexe ayaan gabaxa, dugsi sare ayaan galaya. Maalin walbana bajaad ayaan fuulnaa, tareenkii ma la soo koobi karaa. Oo dugsiga Geedo Barkaan subax laakimee bajaaj ayaan raacnaa. Waxaan ku jirnaa imtixaan dowladeed, in fasalka koowaad ayaa naga soo bilaabay, haddana waxaan rajaynayaa inaan dugsi sare u gudubno. Waxaan ayaamankan galnay imtixaankii dowladda oo dugsiga hoose dhexe, waxaan rabnaa inaan u gudubno dugsiga sare. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay imtixaanka si fiican noogu saxaan oo ay ardayda kale oo qishka laga dhaafo. Maalinkasna waxaan raacnaa mooto bajaaj. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Abuukar Cali Cabdullaahi oo dhigtay dugsiga oo Geedo Barkaan. Waxaan gabacaa sideedaad, waxaan rajaa inaan gudbo form 1. Oo dhigta iskuulka Geedo Barkaan koowaad ilaa iyo sideedaad, haddana waxaan rajaynayaa inaan gudbo dugsi dhexe, aan gudbo dugsi sare. Waxaan ku jiraa imtixaan dowladeed, waxaan ka rajaynayaa guul. Maamulka iskuulka Geedo Barkaan oo ah xarunta ay ka qalin bedelinayaan ardaydan oo aan lahayn xilligan dugsi sare, ayaa sheegay in iskuulka lagu soo kordhiyo dugsi sare ayna ka gacan siiyaan xubnaha dowladda ku jira ee qaabilsan arrimaha waxbarashada. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in ardaydan dugsiga dhexe ka baxaysa ay u bilaabi doonaan dugsiga sare, isagoona fariin u diray ardayda kale ee aan helin waxbarashada fasalka koowaad ilaa iyo afraad ee dugsiga sare. 19 arday aad u jeedaan gadaashayda joogto, kuwaas oo ka soo bilaabay iskuulka koowaad oo ba'ta inta loogu bilaabay, maantana marayo inay sideedaad ka qalin jabiyaan oo ay u gudbaan sanadka xiga insha allahu tacala, ay u gudbi doonaan form 1. Oo aan iyadana insha allahu tacala aan rajaynayno inaan ilaa iyo dugsiga sare aan inta ugu sii wadno biidni illaahi alkariim. Waxaan ummadda dadka Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa insha allahu tacala, dadka gaar ahaan tuulooyinka hareerahayna ku nool oo kalena, ayaguna maanta ardada dugsi sare aan joognaa aan bilaabaynaa, waana ba'ta aan kusoo bilaawnay. Ayagana waxaan u sheegaynaa insha allahu tacala inay kusoo xirmaan ayagana waxbarashadii, ay iskuulkan waxbarasha dhammaystirna ayaa aasho insha allahu tacala. Waxaan ummadda muslimiinta ahna aan u sheegayaa dhammaan dadka danay waxbarashada in ay ka qayb qaadato dugsiga sare bixintii dugsiga fankii iyo dugsiga sare, waayo dugsi sare waa taqaana waa la ogyahay, ma ahan sida iskuulada dugsiga hoose iyo dugsi dhexe kale ma ahan.
maadooyin badan oo scientific ayaa ku soo kordhayo ee in xoog la saaro baahan tahay marka dhamaan ummada muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa hay'adaha gargaarka waxa wax walba bixiyo waxaan ka codsanaynaa inay nala garab taagnaadaan qaabkii aan wax uga qaadan lahayn qaabkii aan dugsi sar aan ku gaari lahayn aan ku sii inta ku dhameysan lahayn inay naga qayb qaataan aan ka codsanaynaa umar guuxur baynta city jowhar